برس أبكو قبل كتور حمس محمد عبدي ماير كدق مدى برعو محمد يوسف مرادي يسودو كريتو مسوليين تهايد ديواناك فريستا إيو حمان ريبستو قبل كتور ريا وحي حاليقة كتشرين حرون عصبو هايداني واناك فريستو أيكو يلان دونتو حافد أكتوبر مغالا دو برعو فوريتان كحافيس كنهايد ديواناك فريستو إيو حمان ريبستو أيكو يلان دونتو حافد أكتوبر مغالا دو برعو أي واحو غور انتباك هادلي قدومية هاي دي قبل كتقدر دكتور عبد الرحمن أحمد راقي شيخ محمد عبد الله يسودو كلاتو تليها صليقة ديك مدى آدن سلاباني مغالا دو برعو وحان مركا مانت حافظة أكتوبر لغا فوريا حافيسكي لبات هايدو اي لحايد اما حافيسكي سدحات حاق حافظة هايدو لحايد هايد مركا وراك فريستا يحمان ريبستا قبل كتقدر او لوغو تلقلي حافظة او بلانا مغالا هدية اي تحاي ان مركا لغا هول غرو او ولا اغنى لسفرو حمانتنا لسكر ريبو حافظنا اي سيدي دي سوسو اباب الشي او اي مركا رق ايو دمر باي اباب لنيهين اي ادبان اللوغو مهدين وانا قاونا وافتشيي marlabaad kana maamulka gobolka iyo degmada ayaan u mahadnaqayna iyo booliska oo hay'addu aanay shaqeyseen laantood aanay shaqeyseen xafiiska waxa loo furay xaafada October in marka laga hawlgalo oo wixii munkara halka laga reebo oo laga ilaaliyo een hay'aduna ay marka iyaduna ku taageerto een inaga waxa la leeyahay baahan yahay xaafad ahaan inaan u diyaar garowno oo meeshii xumeeyay laba inuu soo sheegno la shaqeyno ciidamada booliska iyo hay'ada gawaadhideedo habeenkii hawlgallada gala halkan aan laga qaadi doona aad iyo aad baan ku calaamsiin doonaa hadii la ka dhigo waan ku dadaali ilaahay inuu la qabto rajayn hadii la ka dhigo wixii xumaana haday daraaris tahay haday dhaqan xumo tahay haday dad isla jooga iyo dad dhaqanka xumeeyay ay tahay intaba waxa weeye booliska horena uu uga shaqayn jiray la dagaalankooda waxay xun bulshada ka qabtay in kana diyaarayaan inay hadda la ka dhigo meerka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo sidoo kale to barasaabka gobolka Tugdheer Xamse Maxamed Cabdi iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxay tilmaameen muhiimadda uu xafiiskana u yeelan doono bulshada Burco iyadana loo baahan yahay bay sheegeen masuuliyiinta gobolka iyo degmadu in xumaanta lala dagaalamo wanaagan la isku dhiirigeliyo si raxmada iyo naxariista ee bay bulshada guud ahaan u gaadho dadku hadduu iskaashado oo waliba madaxdoodu iyo culimadu iskaashadaan waxaan rajaynaynaa subxaana wa taala ilaahay in meel soo marin doono waxa rajaynaynaa ee annagu ka maamul ahaan walaasaa kuna waa kan dhinac taagan ee hay'adda markii horena waa la shaqeyn jirnay iminkana waa la shaqeynaa biidnillaah dawladdu sideedaba waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso ilaa laalo cidii maartay arladan ama markaas Soomaaliland aan joogno fasahaadka iyo wixii xun ee ka jira cidii wax ka qabanaysa waa la taageeray annaguna waa taageerayna runtii waa xafiis soo kordhin doona inuu qayb ka qaato wanaajinta bulshada mujtamaca ku nool magaalada Burco gaar ahaan xaafada October haddii bulshadu inay wanaagsanaato oo munkarka iyo waxa xun iyo ficilada xun la suuliyo ilaahay raxmadiisuna way imaartaa way noo imanaysaa haddii la suulin waayana raxmada ilaahay waa naga dheeraanaysaa dowlad iyo shicib haddayna wada shaqeyn waxba inoo qabsoomi maayaan mujtamaca reer Burcona waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan culimada iyo ciidanka booliiska ee ku maaragtay howlan xasilinta nabadgelyada ayaamahan ashtakooyinka ugu badan ee noo yimaada ee ka imanaya mujtamacu reer Burco waxa kow ka ah dhalinyaro habeenkii amni darro ka wada magaalada xaafad walba inta rabshada wadaawa hadday ugu badan waa 15 xaafad walbana 15 inaan way garanaysa arrintu noqon mayso habeenkii marka dhalinyarada la arko iyadoo inay heban loo garanayo odayaasha iyo dadka xaafadaha ee reer Burco inta iska dhaafaan inay subax anaga noo shaashtakoodaan ay yahdaan xaafadaydii 7 habeenimo guriyo laga bixi waayo waxaan idinka rabnaa waa 15 waa garanaysaan saldhigga booliiska idinku dhow magacyadooda siiya si aanay gacanta booliisku uga dhicin inaan aan waxba samaynin isku soo wada xoriyo xaruntani hay'adda wanaag fariistay.